colaada u dhexaysa dowladda federaalka etoobiya iyo maamulka deegaanka tigreega ee ay hogaamiyeen ururka t b l f ah ayaa weli ka socda deegaanadaasi xukuumadda ra-iisal wasaare abi axmed ah ayaa magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi korka ka duqeynaysa halka xadka uu maamulkaasi la wadaago deegaanada kalena ay isku haleeleen ciidamada dowladda federaalk etoobiya iyo kuwa t b l f inkasta oo ay adag tahay in, taha in warar xaqiiqaha laga helo deegaanadaasi maadaama ay go-an yihiin khadadka isgaadhsiintu haddana waxaa lagu soo waramayaa in ay weli socoto colaadu sidoo kalena uu jiro khasaare ciidamada difaaca qaranka ee dalka etoobiya ayaa sheegay in ay qabsadeen deegaanada daansha bakarin shiraaro ilaa shire baanduulla ku-xigeenka ciidamada dowladda federaalka etoobiya ahna madaxa howlgalinta ciidamada difaaca generaal birhano jula ayaa caddeeyey in ciidamadu ay qabsadeen deegaanada dansha bakarin shiraaro iyo shire oo ka tirsan deegaanada tigreega jenaraalka ayaa sheegay in ay ciidamada gaashaadhigu gacanta ku dhigeen askar aada u tiro badan oo isugu jirta booliis iyo military bendula ku-xigeenka ciidamada difaace dalka etoobiya birhanojula ayaa dhinaca kale sheegay iyadaoo laga taxdirayo in uu khasaara ka soo gaado dadka shacabka haddana ay ciidamadu weli garaacayaan deegaanada uu ka taliyo maamulka t b l f geesta kale ra-iisal wasaaraha waddanka etoobiya abi axmed cali ayaa isku shaandhin ku sameeyey xukuumaddiisa gaar ahaan waaxda amniga ra-iisal wasaare waxauu magacaabay mas-uuliyiin cusub xilli uu dalku ku jiro xaalad colaadeed ah maadaama ay dagaal toos <rôlepotals> ah la galeen maamulka deegaanka tigreega demike macanon xasan oo ah ra-iisal wasaare ku-xigeenka dalka etoobiya waxaa xilkii wahayey loogu daray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi general birhanujula oo ahaa ku-xigeenka abaanduulaha ayaa waxaa loo magacaabay abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca dalka etoobiya general abebaw tadase waxaa loo magacaabay abaanduule ku-xigeenka guud ee ciidamada difaaca madaxweynihii hore ee deegaanka maxaarada temescen turene ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee laanta sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka komishoneer general damalesh gabramakel ayaa loo magacaabay inuu noqdo komishoneerka kommishonka federaalka booliska dhinaca kale afhayeenka golaha federathinka ee dalka etoobiya ayaa sheegay in warbihinta been abuurka ka fidinaysa deegaanka tigreega tallaabo laga qaadayo afayeenka golaha federathonka ee dalka etoobiya aadan faarax ibrahimah ayaa sheegay in loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado wurabeynta xogaha been abuurka iyo baragobagaandadaah ka fidinaysa deegaanka tigreega waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada loo jeedinaya dowladda federaalk etoobiya iyo maamulka deegaanka tigreega kuwaasoo lagu baaqayo in uu mid waliba is-xakameeyo qaramada midoobey ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dad gaadaya sagaal milyan oo qof ah oo u dhashay deegaanka tigreega la filayo in ay ku barakacaan colaadahaasi haddii ay sii socoto qaramada midoobey waxay ku baaqday in lasoo gabagabeeyo khilaafka islamarkaana labada dhinac si miir qabta uga wada xaajoodaan ah khilaafka dhexdooda yaalla ugu dambeyn dowladda eritariya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay ku sheegtay in ay ilqoodha kala socon doonto xaaladda guuda ee dalka etoobiya haddii ay xukuumadda adhisababa dalbato in ay caawisanhay gudaha u geli doonto deegaanka tigreega oo xad la leh dalka eritariya adku hadl bishii oo dhanoo kliya haddaba si aad ugu shubato adeega كafiye fadlan garaac xidig eber argees ama xidig b eber